guushii ugu weynayd ee qof uu ka gaaro social mediaha ayaan caawa ka hadlaynaa. guusha ugu weyn ee qof Soomaali ah oo social mediaha isticmaala uu ka gaaro guushii ugu weynayd ayaan caawa la qaybsanaynaa farxaddeeda gabadha walaasheen ah ee lagu magacaabo Shuushu Cabdallah. Shuushu Cabdallah saa taqaanaanba waa gabadha waxay ka mid tahay dadka ugu da'yar ee ku jira social media ayay ka mid tahay. waa teenager, mayna gaarin 20 sano, waa da'da ka yar 20 sano. maca daalika waxay soo hoysay guushii ugu qiimaha badnayd ee social mediaha qayb ka mid ah laga gaadho. gabadha wanaagsan awal waxay soo hoysay guul hore ayay keentay oo in badan social mediaha laga hadalhayay ilaa ragga qaarkood ayba jacayl iyo inay isu ceejiyaanba ay gaareen, sida ay soo bandhigeen walaalada qaar ka mida iyo janaalada qaar ka mida ay soo bandhigeen. gabadhaasi guusha hore ay ku dhex lahayd ama ay horey u gaadhay waxay ahayd inay ahayd gabar da'yar oo social media ku jirta, welibana qaybtiisii ugu dhibka badnayd ku jirtee lagu magacaabi jiray TikTok. qaybtaasay ku dhex jirtay. maca daalika gabadhaasi waxay ilaalisay oy soo hoysay guusheedii akhlaaqda wanaagsan ee islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee muslimku uu leeyahay. waxayna ahayd gabadha yar ee da'deedu 20 sano ayna gaarin, wa maca daalika ilaalisay akhlaaqda islaamku uu leeyahay. waxay ilaalisay xijaabkii inay xidhnaato, waxay ilaalisay inay xidhato dharkii islaamku uu yidhi gabdhuhu ha qaataane ilaahay qur'aankiisa ku yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna ayay laasimtay. oo mar walba gabar waxay ahayd xijaaban ilaa dadka qaarkood ku jeclaadaan iyo dhallinyarada qaarkood xijaabkeediiyo asturkeediiyo quruxdeeda wanaagsan iyo inayna jidhkeeda beddelaynin. oo gabdhaha waa taqaanaan jidhkooday beddelaan oo daawooyin bay marsadaan oo kalarkoodii lagu yaqaanay asalka ahaabay beddelaan. ayadu waxay laasimtay kalarkeedii ilaahay ku abuuray, xijaabkeedii ilaahay amrayna way qaadatay. ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku lahaa markuu jidhka la beddela ka hadlayay, falayugayirunna khalqa allah. way beddelayaan ilaahay abuurkiisii kuwa aan akhlaaqda lahayn, dhaqanka wanaagsan lahayn, ilaahay rumaysnayn, ku kalsoonayn ilaahay qismiga iyo cad wuxuu u siiyey, qaybta u siiyey aan ku kalsoonayn. waxay beddelayaan kalarkoodii, jidhkoodii quruxda badnaa ayay beddelayaan ayagoo bilisaanil xaal dhahaya, ilaahayow wixii aad noo siisay, quruxdaadna siisay, jidhkii iyo kalarkii aadna siisay raalli kuma nihin. lianna ilaahay kolkuu insaanka abuuray ka ugu foolxun ee isla insaanka bini'aadamka ilaahay uu abuuray isagaa ka qurux badan wixii bini'aadamka ka soo haray oo dhan. wax nool iyo wax jamaadaad aba isagaa ka qurux badan. waa ka ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu arrinkaas sifaynayay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. insaankii waan abuurnay toosin midda ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ayaan ka abuuray. ilaahay waa ka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa sawarakum fa axsana suwarakum. ilaahay wuu idin suureeyey, suurooyinkiinnina wuu hagaajiyey allah subxaanahu wa tacaala. idan gabadha iscaddaynaysa, kalarkeedii beddelaysa, wiilka lamidka oho hadda beryahan wiilashii baa ku biiraye, waxa weeye ilaahay qismiga wuxuu u siiyey iyo quruxdu ilaahay siiyey bayna raalli ku ahayn, markaasay beddelayaan. gabadhaasi marka sifooyinka way ka fakatay oo ilaahay baa baalmariyey. gabadhaasi mayna kalarkeedii beddelin. ummad badanina way ku jeclaatay arrinka noocaas ah. iimaan baa lagu tuhmay, akhlaaq wanaagsan baa lagu tuhmay, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan inay soo koriyeen ayaa loo arkay oo lagu tuhmay. in badanna hooyadeed iyadoo la joogta social mediaha ayaan aragnay, maama iyaduna saasoo kale u asturan oo qiimo badan. awlaadaada ood koriso oo ilaahay kuu hagaajiyo, noqda kuwa diinta ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan ilaaliya, diinta ku dhaqmaa, waa nicmo ilaahay adduunka ku bixiyo mid nicmooyinka ugu qaalisan ayay ka mid tahay. khaasatan gabdhuhu way ka sii daran yihiin maadaamay gabdhuhu cawro jidhkoodu yahay,
maadaama oo ayaga xaaladoodu ay ka adag tahay midda wiilasha markii la yidhahda xagga cawrada oo qur'aankeena iyo sunnadeennu nebigeennuba inoo sheegeen inay ilaahay ku hagaajiyaa waa nicmo sii weyn oo ta wiilasha ka sii daran weeye. marka gabadhaas ilaahay akhlaaqdeedii iyo xijaabkeedii waa ku sugay iyadoo social mediaha ku jirta oo welibana qaybtii ugu inkaarnayd ee tiktok ku jirta ayay akhlaaqdeedii dhowrtay oo ilaalisay. waxay ilaalisay xijaabkeedii, waxay ilaalisay kalarkeedii. ilaahayna wuxuu taa beddelkeedii u siiyey hoodo u siiyey, ilaahay u siiyey abaalgud ummaddu inay jeclaato. meel kastoy ummaddu joogto qof arkay iyo ku aan arkinba, ku social media ka daawaday iyo ku mubaashir u arkayba, ay jeclaadaan oy dhahaan gabadhaasi waa gabar akhlaaq leh, waa gabar wanaagsan. waxaad arkayseen raggii isu laha waan isceejinaynaa inkastoyna fiicnayn dee qof bini aadana inaad isu disho oo naftaada khatar u geliso, laakiin taa waxay ku tusinaysaa qof qiimo badan inay tahay gabadhaasi, waana canug yaroo da'deedu aad u yar tahay. haddaba ilaahay wuxuu hibe u siiyey maanta inay noqoto qof ku guulaysta social mediahii ay ku jirtay dad mutaabiciin ah ama dad followers ah oo fara badan inay raacsan yihiin. 1 milyanna ay ku guulaysatay inay tiktokga aaladda la yidhaahda ay ka raacsan yihiin, oy barnaamijteeda ka qayb qaataan, oo iyada ay dhegaystaan, ooy shacab u yihiin, ooy ka sugaan waxa ay soo dhigto. ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ay soo dhigaysay ummadda u soo gudbinayso 1 milyan gaadhay wax wanaagsan inuu ka dhigo, ayadana ilaahay ku suga inay waxa wanaagsan soo dhigto. waxa xunna ilaahay ka fogeeyo, oy nacdo, oyna dadka hor keenin, oo sidaa hadda ay tahay gabadhaas iyo wanaagga ay hadda ku sifaysan tahay ay ku sii socoto, oy ku sii wado hawsheeda. gabadhaasi guusha ay gaadhay iyo hibada ilaahay gaadhsiiyey waxaa ka mid ah in loo ballanqaaday sanadka inta ka dhiman hadday buuxiso 1 milyan, wayna buuxisay, in fiisa la siinaya ay waddanka Canada ku tagto, ay ku soo siyaarato, ay ku dalxiisto. hadday doontana laga yaabo inayba degi karto marka dambe ay waddankii tagto. waxaa kaloo ilaahay uu dadkii uga soo qahray oo uga soo qasbay. waxaan aaminsanay ducada hooyada, ducada aabbaha inay ku gaadhay iyo qaraabada iyo ducada muslimiinta oo dhan ay u ducaysa gabadhaas. haddana waxay ku guulaysatay in xafladdeeda loogu dabaaldegayo ama ay ugu dabaaldegayso 1 milyan ay buuxisay, in lagu dhigo magaalada ay joogto ee caasimadda ah hotelka ugu qaalisan ee Dikali in loogu qabto, oo kharashkiisa ay dad bixinayaan. inta dad ee ka soo qaybgelayso oo dhan waxa ku baxaya waxa kharash ku baxaya hotelka inay dadkaasi qaadayaan. wallahi waa farxad. maxaa ka fiican inaad caan noqoto oo dadkoo dhan adoo yar ku wada bartaan, haddana ilaahay raalli geliso, wax xumaanana ayna dadku kugu baranin. wax ka fiican ma jirto. marka gabadha walaasheen ah, gabar kasta oo muslimada ah, waxaan jecelnahay kuwa aniga ila dhashay, kuwa qaraabada ila ah, kuwa hooyo dhashay aabba dhalay, kuwa muslimiinta oo dhan, waxaan jecelnahay inay gabadhaasoo kala noqdaan. khaasatan kuwa social mediaha ku jira, walaalayaal waxaan idinka codsanayaa gabadha inaad ku dayataan. wallaahi adduunye unbaa intaa loo ordayaa oo maryaha la isaga bixinayaa, oo jidhka loo qaawinayaa, oo marya xunxun loo qaadanayaa, oo akhlaaqda loo hadlaynayaa, oo heesaha loo tumayaa iyo durbaanada, oo jidhka loo qaawinayaa. adduunyo yar oon macno lahayn in la gaaro. adduunyadiina adoo qurux badan oo asturan oo ilaahay raalli geliyey baad gaadhi. ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku garab qaban, ilaahayna waad raalli gelinaysaa, isna wuu ku raalli gelinayaa alle subxaanahu wa tacaala. marka walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan baa lagu gaaraa guusha ugu qiimo badan, guusha ugu sarraysa lagu gaaraa. aan gabadha ku dayanno. waan ku faraxsannahay caawa, waana u hambalyaynaynaa inay guusha gaadhay gabadhaas. gabdho badan oo akhlaaq badan, gabdho badan oo ishagaajin doona oo akhlaaqdoodii hore wax ka bedeli doona hadday xumayd, kuwa akhlaaq wanaagsanaayo oo sii ziyaadin doonana halkaasay wada gaari doonaan. nebigeennu waa ku lahaa bishaaraadkiisi baan arkaynaa. wuxuu yidhi nebigu, idinkama baqayo faqri iyo adduunya la'aan, idinkama baqayo, laakiin waxaan ka cabsan intay adduunyadu idinku soo fakato inaad ku fasahaadaan, oo fasahaad iyo kibir iyo isqaawin iyo qayli iyo bugbac iyo muusika iyo kaban la garaaciyo kataar la garaacay inaad ka qaadaan. taas waan joojinaynaa. dhaqaalihiina tabac oo dhaqaalihii samee, caan noqo, khayrka iyo diintana ummadda u sii gudbi. gabar kasta waxay awooddaa oy taqaanaa iyo wiil kastaba
diinta aayado ka mida bay yaqaanaan, axaadiistii nebiga yaqaanaan, qur'aankii baa laga yaabaa inay wada dhammeeyeen, macnihiisana qayb badan ay garanayaan. balliquu cannii walow kaana aayah ayuu nebigeennu leeyahay. hal aayadna ha noqotee, hal xadiidna ha noqdee iga gaarsiiya. marka dhammaanteen waa inaynu dacwada u diyaar garowno. dacwadaasi waxay noqon aynu dadka u sheegayniyo khayrka aynu dadka u sheegayno waxay noqonayaan kafaaro iyo nicmadan ilaahay inoo furay ee dadkii innaga inaga horreeyey ayna haysanin, ee bilo sannado ka hor aan la haysanin, ee innaga ilaahay dhallinyaradeenna dambe ilaahay uu fududeeyey. ee maanta nin waliba isagoo gurigiisa joogo intuu soo qaato taleefankiisa, maaha xataa kaamero weyn uma baahna, taleefankiisa intuu soo qaato uu cod duubo, codkii inuu lacag ku samaynayo. midda noocaasa kafaaradeedu waxay noqon kartaa inaan dacwada iyo diinta ilaahay aynu ugu kaalmaysanno aalaadka ilaahay diintiisa inaynu ugu kaalmaysanno, tiktok inaynu ilaahay diintiisa ugu kaalmaysanno, facebook inaynu ilaahay diintiisa ugu kaalmaysanno, youtube sidaasoo kale, instagram saasoo kale, snapchat oo kale saasoo kale, kuwa soo bixi doona saasoo kale. kulligood waa mindi laba af lehe. afka wanaagsan aan u adeegsanno oo inaan khayrka aan kaga qayb qaadanno. والله أعلم وأحكم.